kanaan ku garaacay. Waxaan ku iri waa qofta isoo wacday, tiri ii kaali habeen, ninkii baa geem ciyaarayo igu si waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, guriga gadaal buu leeyahay, gaarigaa dhigtaa, taleefonna ku hadliyo. Maanta waxaa tiri Shiino culay baa codka haya, taxaana qayb qayb baa usoo daynaya. War Shiino culay duf allaha ku badee macawradii fiima u qaatay. Haddaa kuusoo duubayaa luuqaa kuwo kale kugu soo dirayaa. Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Maxaa tiri isagoo naag fuushan baa haya. War haddaana naag fuuli maadaana la fuuli lahaa. Dulli waa dulliya, dulli waa dulle. War waanaan la fuuli lahaa haddaan anigu naag fuulin. Marka Soomaaliyey, ninka aan saaxiibo ka moodayey oo masiibada ah yaa adeerayaal aa codiga duubay waxyaabo xan baan iska galay. Waa iska garanaysaa dhalinyaro wadawada qisooyin dadku dhacay baa ka sheekeynaynay. Waa kaasaaya, waa kaasaaya codkii weydu soo dhacda u leeyahay codad karaa kaaya codad kale. War ilaa maalintaan isnaqaanay waxaan ku wada hadalno maduubi jirta heede maduu wixii ma haysaa makaydka kugu jiraan ya soo daa adeer soo daa. Ninkan waxa waaye waa fihimaha moodin gabadhii miskiinta ahayd kugu soo tiir iyo tacab beeshay yaa adigu maxaa u duuban weyd mid qorayo oo maxaan duubaa anu maqob maalintii 2000 qof ay soo duubay daciifa wax duubay anu ma daciifaanahay see wuxuu duubaa anigu maxaan ka duubaa maqof aanu duubi karaa ilaahay inuu ku dhaarshay maqof aanu duubi karaa. Warniyo anuu dhaqanka malihi nin laan dheera ah isku kalsoon maxaa ku jira aan ahay waxba ma duubo. Marka isaga intaa wax duubaya ninka xaaskiisii duubayey halkaa keenayey hadda amaanuhu ii nagaanaya ii nagaan miyo ii nagaan miyo. Ninkaasina waa idiin sheegay wuxuu ka carooday maalin dhoweyto oo aan reaction ka bixiyo oo idhi war gabadha tan xaaskaaga ah oo maalin walba aad duubayso oo xataa intaa kusoo dhooftay ka caradhay aa haddana ugu dartay inaa caan ka dhigtay oo gabadhii kasoo horbaxdaaba leedahay haa eedu fihiimo islaantii khadar ka cararay oo maxaa ku dhibareeshanka aan ku dhiin codkan ka hadlaya duuba codka aan ka hadlaya halka uu kii maxaa la oran jiray in fihimo ftamaal u meelaha wareejinayaan rabaa inaan ka hadlee. Marka duubta duubta meelaha soo dhiga codkaasaan rabaa inaan ka hadlo oo uu soo dhigay ninkii la oran jiray ftamaal u meelaha wareejinayo duubta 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 duubta. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey codka aa aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo in fihimo ftamaal uu Facebook iyo TikTok soo dhigay codka waxaa iga duubay in fihimo iga duubay ftamaal baa iga duubay ninka dhaqankiisa waa taqaaniin nin waxaa la yiri hooyadii ka guuray sadexdii uma nagaado waa ninkii xaaskiisa duubayey nin aan saaxiib ba ahayn oo wada hadallo oo hadba YouTube-ka iyo xiga soo weydiiyay buu ahaa niman dhalinyaro iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleyna in general ah wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaa soo dhigay isagoo muhiimadiisu tahay inuu aniga igu sacadilo oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu kusoo daray oo mar aan xataa maalin aan halkaa intaan aan ka yiri in fihimo uu libaaxii soo diray aanin warheedha waa ceebobay oday ceebobay baa xaal baan ku siiyey buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkii qaranayo leeyahay waa ceebobay buu ka dhigay gabdhuu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kornacaayay oo beesha hawiye kasoo jeeda oo sharaf naga mudan buu codkii soo saaray si dadku ay gabdhaha u moodaan sidaa aragteen. Waxa oo dhan wuxuu wiilkaasi ka xun yahay geemka aan ciyaarayo waa risq maana. Wuxuu ka xun yahay habeen dhoweyto oo aan dood dhexdhexaadinayay buu doodii soo dalbaday dadkii wax falanqaynayay inuu kusoo biiru damcay dadkoo dhan baa u jeeday waa ka qaban waayey sababtoo ah dad waxgala baa faylka ku jiray in fihimo markuu dooda imanayo dood siyaasad Soomaaliyeed looga hadlayo muxuu uga hadlayaa ma fihimo waxa weeye cawradoodu ka sheekeynayaa waxba waxaan idhi muxuu ka hadlayaa muxuu ka sheekeynayaa mise qabiil baa la caayaya mise majerteena lagu naxayaa wallaahi oo billaahi waa soo qaban waaye hal saac uu taagnaa komitiga lagu soo qorayay waxba magaciisana ma xusin warood iga tag baan ku yiri waxba kusoo qaban maye intii buu ka xumaaday
intii buu ka xumaaday codad buu isku soo jarjaray halkuu soo dhigay marka nin haaskiisa cawradeeda halkaas soo dhigay wardaheeda aniga ii nagaan mayo gamekeyga buu wuxuu rabaa inuu dadka iga kor keeno waxaan arkay calanka Soomaaliland anoo isagoo keenay waxaan arkay isagoo maaragtay anoo dawladda Puntland hadda kor maaragtay magmaagay uu keenay waxa leeyahay warniyo Soomaaliland de waa dad Soomaaliyeed weeye maalinta ay maartay 18ka May u dabaaldegayaan dad badan oo Soomaaliyeed waa la isaga hanbaliyaa dadka godo badan noo tisanayaan marka niyadan ugu dhisa aanu marka 18ka May la gaaro niyada ugu dhisa waxa is dhaabalnay maartay halka qabuuraha iyo waxa ay ka mashquulaan niyada ugu dhisa nimanka Puntland oo aan leedahay majeerteenyu u ciyaarin oo aaleeda a keenayso anoo dawladda Puntland dhaliilaya wari Puntland waxba aan wada dhisanay waa dad aan walaalnahay hadaan leeyahay hadhowaan oranaya hadaayaan laha majeerteeno war walaalayaal kuraasta yaa hanaga qadinina intaas aanu dhahay ismadooda macaayo meetidooda macaayo dad walaalahay aweeye inta dimuqraadiyadda dad waxba dhistee baanahay marka madaxweynaha meesha fadhiya waxa weeye waa la dhaliilaa taas waa la ogol yahay sidaa laakiin si laanga qudad qaba oo maaragtay iso qorqoladiisa iso qora warqoladiisa iso qora muxuu aha masacagalay warqoladiisa iso qora masakiiso wariiso qora walaalayaal marka aanu meetidoodana cuqdadna uma qabo ee dawladda waa dhaliilaa nacayb isiru iguma jiro dad aan wada dhalan masagud masagud wallahi oo billahi oo talaahay isaga igu horeeyo qof aan ka arko isagaana igu dameyn doona de xageeba joogan ba wallahi waa qofkii ugu hor khadar iyo isaga iyo qoladiisana isagaan hor bartay isagana fahimaan ku bartay isfahimaan ku bartay marka arada oo dhan waxa ka kacday ninka saaxiibaan ahayn waa dhexdaasa isbaranay game waa u ciyaaray waa la kala kiciyay wiilka aradiisa maalin dhawayto oo islaanta codkeeda halka keenayay ba reaction ka bixiyay oo waxaan ir wariimaanka allaha ka qaaday war gabadhana cawradeeda wareejinaysa war jooji intii isagoo ka xanaaqsan bu haddana doodi soo qabsaday habeenkii dhawayto oo teero iyo boos aan u qabanayo oo farmaajo iyo xasan sheekh maartay keedalka u roon lahaa ee maxaa dooda bal dadka ilaaha soo qabo commentiga isoo qabo oo maxaa ka hadlaysa meesha macawradii fiimaa looga hadlay maxaa looga hadlay macnaa meesha meesha macullo duba looga hadlay meesha ma jirtay nacay baa yaalay ma meesha ma meeti baa lagu caayay maya adeer siyaasad baa meesha looga hadlay siyaasad baa meesha looga hadlay marka maxaa noo keenay lahayd fiima codka ayaa ma noo keenay lahayd Soomaaliye ninkaasa codka iga duubay wallahi isaga iga duubay codkaasina wuxuu ahaa taariikhan ka leenay waxa saahibal waa halkaasa saala yiri halkaasa waxa ka dhaceen waana garanaysan nin hooyadii ninka haaskiisa duubayay war mashiin u nagaanayay waxa kaloo idin sheegaya codad badan buu iga hayaa mudda wala halleenay codadku iga hayaa dad iska sheegaysanayna ahayde codad buu iga hayaa waxa arkay isagoo halka ku soo qoraya codadka aashiina ka hayo waxa weeye waa qayb qayb ba u soo deynaya wariyaha aniga ma waxa i haysta cawradii fiima goob goobayn jirta i haysta anuu ma cawra leeyahay wasakh ba tahay waxa hayso hal mar soo wada fasax soo wada dhig nin in culay la dhaho aan aan dhalaya bad'a ceeb qaban maxaa ku jira bad luguma ka jooraan u iri dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu kaymid maangaab daciifa waxba kala aqoon baa tahay inta nooshahayna nambar baa noqonaa kugu bahalkaysan dulli baa tahay ninkii halka xaaskiisa cawradeeda keenayay oo maxaa ku jiraadaayay codkeeda keenayay iyadoo la xabiibi waa ku jecelahay ku sasabanaysa keenayay iyadoo la waa ku baahanay sariirtan keenayay saaranahay keenayay guriga intuu ugu dhaco soo duubayay iyadoo qaban halkaas soo dhigayay naasiheeda nala wadaagay horaadadeeda kaasa tahay dulli baa tahay naagaan qaba lama arko caruuraan dhali lama arko maxaa ku jiraada noloshii sunina isugu toosa tahay baanahay yurub xiniyahayga shilinkayga labadeeda lugood baa ku yiri habari iba keenin hooyadii fuula ma ihi halka intaa ka afrika laguma biili jirin youtube-ka aad kugu jirtaa every second day gabadhi halkaas ka ooyaysa shan sana biilanaysi xataa bila joogin aa ka tagtay maxaa ugu abaal gudday codkeeda muuqaaladeeda wixeeda inaad baahiso war shiina culay duf allaha ku badee
معور ما ما معورذي فيما أوقاتي.